ilaa 200 oo qoysas danyar ah ayaa ka faa'iideystay deeq gargaar lacageed oo maanta Hormuud Foundation iyo Islam Bank ay u qaybiyeen dad danyar ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba oo laga soo dhex xulay kaamam ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabad lagu qaybinayay deeqda oo ka dhacday xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir oo isku soo dabarideen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha iyo Haweenka gobolka Banaadir ayna goobjoog ka ahaayeen. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa daafuray Rawda Yuusuf oo ah xubin ka tirsan Wasaaradda Haweenka. In barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay mucaawinaad aanu ugu talagalnay in bisha barakeysan ee Ramadaan in dadkan la caawinayo cadadkooda waa 200 oo qoys waxay isku jiraan bulshada ka socota in kaamamka gobolka Banaadir iyo dadka dhaxdegan bulshada iyaguna aadka in u daciifka ah ay ka mid yihiin dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir mudane Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab iyo Xildhibaanad Caashe Koos oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku amaanay doorka Hormuudda ay uga jirto bulshada iyaga oo uga mahadceliyay sida mar waliba ay caawinaada ula garab taagan tahay dadka danta yar. Waa bil Ramadaan, waa 10kii dambe, waa maalin sadaqadu ee runaantii qofkii baxsada miisaanka akhriyay u fuuleyso. Waxaan ugu mahadcelinaa 200 oo danyarta ah oo laga soo kala xulay kaamamka iyo meelaha aadka runaantii u danyarta ah in maanta Hormuud Foundation ay ugu deeqaan lacago. Waana shirkadda kaliya ee si Soomaalinimo ah ku shaqeeyaan dad Soomaaliyeed iska leh wixii ka soo baxo oo ay ka faa'iideen dadkay dib ugu soo celiyaan. Maanta ma jirto shirkad Soomaaliyeed 10,000 iska daaya $1 dadka siinay, ma aragteen wili? Shirkad saan noo wacay ma aragteen? Waxaan ugu baaqaynaa in dadka Soomaaliyeed, shirkadaha Soomaaliyeed ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo inta waxaysato in ay noqdaan dadkan, inay noqdaan sida Hormuud inaan dhahno ku dayda oo ka barta. Hormuud hadayna jirin ummadda maqani ma soo gaadhsiiseen ummadoodii gaajaysnayd waxay u soo dirayeen. Waxaan leenahay meesha laynigama waayo Ilaahay idinkii. Maanta waxaa halkan waxaa la bixinayo waxa weeyaan waxay ugu talagaleen ummadda muslimiinta ah ee walaalahooga ee baahan. Ilaahay casiiska baahida tira. Laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin Hormuud intaan arkayo bisha Ramadaan khayr bay shaqaysteen. Ilaahayna ajar ha ugu bedelo. Madaxa Hormuud Foundation Cabdullaahi Nuur Cismaan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamij taxana ah oo in dhawaanahanba ay soo wadeen Hormuud Foundation iyo Islam Bank taasi oo ay ku caawinayeen dadka danta yar. Barnaamijkan oo ay soo qaban qaadisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo lagu gaarsiinayo gargaar ama kaalmo 200 oo ka mid ah danyarta ku nool magaalada tan Muqdisho oo aan taageernay, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan idinkala soo qayb galno. Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo soo socday usbuucyadii la soo dhaafay. Mana ahan markii ugu horreysay oo in ka mid ah dadka nugul ama u baahan in la taageero Soomaaliyeed aan ka geysano. Dabcan jimcadii hadda daraadeed, jimcadii ka horreysay waxaan joognay halkan iyadoo sidoo kale munaasabad tan oo lamid ah aan kaalmo lagu gaarsiinayay in ka mid ah bulshada oo u badan mataqaanaa dad mataqaanaa danyar ah oo haween ah. Sida ay wasaaraddu noo sheegtay, dadkan oo laga soo xulay qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir haddii noqon lahaayeen barakacyaasha iyo dadka ku dhaqan magaalada intaba, waxaan u rajaynayaa Allah subxaanahu wa tacaala inuu mataqaanaa idin barakeeyo sadaqada lacagtan kaalmada ah ee shirkadda Hormuud ugu talagashay inay ku caawiso dadka Soomaaliyeed xilliga adag ee lagu jiro. Dadkii ka faa'iideystay deeqda ayaa dhinacooda ka mahadceliyay gargaarka maanta ay soo gaarsiiyeen Hormuud Foundation iyo Islam Bank iyagoo sheegay in wax badan noloshooda ay ka tari doonto. Ani ilmahayga oon dharagnay baahidii aan ka baxnay Hormuuda ugu duceynay. Deeqda maanta na la siiyeena maasha Allah waa $100. Ilaahay wixii soo dhiibay booskii kasoo bixiyay Allah u buuxiyo. Waxa uu bil sababan lagu jiraa wax badan inoo taraysaa ilmaan dhar ugu gadanayna, annaga wax ku gadanayna, wax cuno lagu gadana, wax xirtaa lagu gadana, meesha meel ugu fiicneed ayay noogu soo aadayeen. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.